بسم الله الرحمن الرحيم أرتا وحنا كصوب قراءة هو مديرو الصاعدة أما الله بصاعدة ما حكي يعني دك مذا حالة دي دو أدي أدو في عن تاي بودي هان هدي عن كور رمو دك مذا نبت قلية دي مان تا هو هندرن بهندرن هو بقول كيف بقول أدي أدي في عن تاي حالة دي دو أدن وفي عن تاي ولا إن حتى دك تقدو بي بالحالة دي كودة عافماتك دك مذا سيدلا ما هي شتا goobii adeegyada caafimaadka ay ka soo leeyeen hadii aad tahay isbitaalkii ama MCHD gargaarka degdegga ahaa xagga caafimaadka degmadu waxay leedahay hal MCH halka MCH oo bisha cas ay gacanta ku hayso runtii waa MCH ay bisha cas ka shaqeysay oo si fiican u shaqeeyay degmada wax badanna wuu qabtaa adeegga bulshada ma odhan karo bulshada oo dadkeygu badayay ma odhan karo waa daboola laakiin baahida boqolkiiba konton buu daboola boqolkiiba kontonka kale waxay adeeg caafimaad u doontaan magaalooyinka waaweyn sida hargeysa iyo buurama iyo gebeli gudoomiye xagga waxbarashadoo kale maadaama ay tahay lafdhabarta bin bulshada degmadaas ay ka tahay xagga waxbarashada degmada waxay hoos yimaada 13 dugsi laba dugsi oo hoose 10 dugsina waa dugsiyo hoose dhexaa hal dugsina waa dugsi sare ardayda dhigata dugsiyadaas waxaa lagu qiyaasaa 5,000 oo arday macalimiinta dhigtaa waa 5,000 macalin 3,000 dugsiba waxbarashadoodu waa lacag la'aan dhammaantoodna dowladda gacanta ku haysa macalimiinta mushaarkooda 90% way qaataan waxbarashaduna si fiican baa u socotaa si fiican baa looga hawl galaa hadaad ka warato gudoomiye xaaladda guud ee dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo horumarka ay degmada ku tallaabsanayso degmada Dilaad bal iyada haddaad wax yaraad nooga sheegi kartaa degmada xagga ganacsiga haddii aan soo qaato ganacsiga degmadu kulley aad iyo aad bu fiican yahay ganacsigeegu wuxuu baxay wuxuu u badan yahay xoolaha nool dadku xoolaha nool bay aad uga ganacsadaan dhaqdhaqaaqa ugu badan ee gobolka awdal marka laga reebo xarunta buurama waa Dilaa dhaqdhaqaaqiga ganacsiga xooluhu waxyaabaha kale ay ka ganacsadaan aad bu ganacsiga maanta dhaqaalaha degmadu usoo koraya ma garad gudoomiyeen degmada Dilaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka awdal gaar ahaan kuwa ugu cadcad gudoomiyaha gobolka awdal maxaad uga baahan tihiin ama maxaad fariin u diri lahayd oo u marin lahayd maanta in warbaahinta waad mahadsan tahay intaa waxaan jaanis yarban in yar ku heshiisan lahaa maadaama aan maanta la kulmay jaanis warbaahinta waxaan ka yar gudbisanayaa message baan ka gudbin lahaa degmada Dilaa kulli xagga bilicda waxaad la socotaan inay aad u yar dusan tahay markaa dadweynaha reer Dilaad ee dunida daafaya ku kala nool waxaan fari lahaa in degmadu bilicdeedii si aan u soo celinno cid kasta oo guri dunsan kuleeya ay sida ugu dhaqso badan soo dhisato oo aan kula talinaynaa danteennu la tahay degmadeennii maadaama ay bilicdeedii hooseyso waxaan rabnaa inaan 2014-ka ay halkeegi kusoo noqoto markaa cid kasta oo kule guri dunsan waxaan farayaa in ay bilicda ka shaqeyso oo ay sida ugu dhaqso badan soo dhisato taasi waa message aan u gudbinayo shacabiga reer Dilaad ee dunida daafaya ku kala nool ta kale waxaad i weydiisay wixii baahida degmada ah baahiyaha degmadu waa badan yihiin waxaan ku codsan lahaa maamulka gobolka iyo dowladdaba in ay gaadi xagga gaadiidka naga caawiso waayo gaadiidka degmadu waa lagu yaryahay aniga hal baabuur baa la isiiyey dhowaan baabuurkaasi oo ay isiiyeen madaxtooyin waxaa biliisku gaari ma laha ciidanka booliisku waa nagu yaryahay adeegyo badan oo dowladda kulley waayo dowladdu waxay noo qabatay waxyaabo aanan dowladii hore ka helin waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqay wixii naga dhimana waxaan rajaynayaa oon ka sugaynaa in lanoo soo fudeeyo gudoomiye golaha deegaanka cusub ee aad gudoomiyaha u tahay in maxay soo kordhiyeen maadaama ay muddo sanad ay joogaan imika taawad maadsan tahay waa su-aal fiican horta degmada Dilaa waa degmo aan doorashooyinku degmooyinka ay ka dhaceen maaha waa degmo ka madax bannaan waxa soo magacaaba wasiirka arrimaha gudaha soo magacaaba maayilkiina waxaana ka timaadaa baahida maayilku bulshada kadibna wasaaraddaa soo magacaawda haddii la eego xagga doorashooyinka annagu waxaan hoos tagnaa degmada Baki shacbiga reer Dilaadna waxay doortaan maayilka Baki gudoomiye haddaan ku weydiiyo xarunta degmada Dilaa run ahaantii gudoomiyihii baad tahay bal haddii aad ka waranto dadku
cashuurihii iyo waxyaabahan u bisan yihiin oo dadka reer dila ma yihiin kuwa cashuurihii loogu talagalay inay dowladda hoose ee degmadaasi dila inay wax ka qabtaan loogu talagalay baahiya ay ku fulinayso kolkaama cashuurta say u bixiyeen dadka reer dila kulley cashuuraha degmadu lafdhabarteedu waxa uu ahaa dhulka oo aan ka cashuur jirnay beeraha degmadu waxay lafdhabarteedu waa beeraha kulley sababka war haysaan beerihiina waxaa la wareegay maaliyadda iyo dowladda dhexe sidaas awgeed cashuurta hale ee soo raacda waa siilada xoolaha siilada xoolahana kulley waad ogtiin in qofka neefka wata cashuurta lagu leeyahy oo laga qaado wax dhibaatay kama taagna ta kale cashuurta kale soo raacda waa cashuurta dhulka ee guryaha cashuurtaasina kulley magaaladu oo aan magaalo badan aan ahayn guryaheyguna inta badan boqolkiiba konton duusan yihiin inta dhisan wax dhibaato ka taagna ma jira xagga cashuurta gudoomiye haddii aan ku weydiiyo iyada marka laga yimaado dhismaashaha iyo degmooyinka waxaa jirtay dhowaan xukuumadda somalilan inay guryo ka ballan qaaday dhammaanba gobollada somalilan loo qaybinayo gaar ahaan gobolka awdalood hoos timaadaan idinkuna waxaad ku dalbateen in guryahaasi qaybtooda dayactir ama dila lagu sameeyo ama laydin dhiso kolka arrintaasi xaggee idin maraysaa aada wasiir xirsi wakhtiga aada hor dhigteen aad iyo aad maadsantahay waa su-aal fiican kulley waa jirtaa in wasaaradda dibadejintu ay loo soo booqatay wasiirka laftiisa loo yimiday asna wada galay wasiirku wuxuu loo sheegay in lanoo keeni doono dhul dhismo oo dibadejina barasaabkaa la socday waxaana lana weydiiyay dhul times four andirana 400 oo mitira dhulkii waan bixinay waan diyaarinay insha allah wixii qoraal ahaana wasaaradda waan u gudbinay waana ka sugaynaa inay dowladdu keento kolka haddaan ku weydiiyo bal gargaarka guud ee xukuumadda dhexe aad ka heshaan ama wasaaradda arrimaha gudaheed aad hoos tagtaan iyada bal ka warano gargaar caynkeeya ama adeegyo caynkeeya bay hadal jeer degmadaasi dila oo wax la taaban karo oy xukuumadda ku qabatay ma jirtaa walaal xukuumaddu waxay qabatay waa wadooyinka sida wadadan shaqsi kasta oo gobolka awdal jooga taabanaysa ee ay ka mid tahay laamiga qof kastaaba gargaar ka helay waxyaabaha badan ceelkii biyihii oo kale haddaa gacanta lagu hayaa riig baa qoday waxaan rajaynaynaa bisha soo socta gudaheeda inay magaalada soo galaan wadada isku xidhaa ruqi iyo dila dowladda gacanta ku hayso wax yar baa ka dhiman waxaasna waxaan rajaynaynaa in dhowaan la dhammaystiro waxyaabo badan oo u qabsoobay way jiraan degmada wax badan oo dhiman oo aan sugayno inay la dhammaystiri doonaana waa jiraan walaal gudoomiye xagga biyaha haddaan yar eegno sideeba reer dila biyaha u helaan xaggeeba ugu dhow xagga biyaha xaaladda biyaha degmada dila boqolaal sano waa degmo soo biyo lahayd biyuhu waxay ka heli jirtay gugii waxay ka cabtaa ballayada iyo baraagaha jilaalkiina waxay ka cabtaa buuraleyda cadcad iyo gurdi iyo satiilo meel la yidhaahdo kulley in badan baa biyahaasi hawsheedu jireen laba ceel oo la qoday waa jireen oo riig qoday waa biyo yar yihiin dadaal badan oo intan dambe dowladdu wasaaradda macaanta iyo biyuhu ay samaysay ayaa waxaa jirta maanta waxaa la dhammaystiray ceelkaasi oo ay iska kaashadeen qulbajoogta reer dilaad iyo wasaaraddu ceelkii waa la dhammaystiray tijaabadiisii waxaan qaadnay muddo toddobaad ka hora biyo fiican buu leeyahay waxaana sugaynaa bishan gudaheega in ay soo geliso ifad degmada qasabka meelahaasi aad sheegtay biyaha loo doonto jiilaalkii marka laga yimaado gugo laga cabo barkadaha iyo balayada intee leg bay u jiraan degmada in badan bay u jiraan walaal waxay qaar ba 10 kilomitr u jira qaar 20 kilomitr bay u jiraan biyaha inta badan waxaa loogu keeni jiray booyado booyadahaasoo qiimada sare isku taagi jiray waxaase rajaynayaa insha allahu sanadkan in ay dila biyihii ka raysan doonto qof walba qasabad ka cabi doono insha allah